shirka wada tashiga heer qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay madaxda dawladda Soomaaliya ugu sareysa iyo hoggaamiyasha maamulada Soomaaliya ka jira shirkaasi maalinta barita ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho oo qodobba laga soo saaro sida warkan uu ku hayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan ee Laawe shirka madasha wada tashiga qaranka ee hanaanka doorashada sanadka 2016 ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho kaas oo ay ka qayb galayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dhamaan maamul goboleedyada dalka beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka madasha wada tashiga qaran ee socon doona muddo 2 maalin ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay sidii looga tashan lahaa hanaanka doorasho marka la gaaro sanadka 2016 waa madal ay leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wada matalayno inteena inta fadhida maanta waxaa shiraya waa Soomaali waxay ku shirayaan dadkooda hooyo gudihiisa waxay ku wada hadlayaan afkoodii hooyo waxayna ka tashanayaan masiirka hoggaamineed ee dalkooda xilliga la soo socda ee dhow muddadii 3 sano ee la soo dhaafay waxaan ku hawlgalnay ama u hawlgalnay fulinta higsiga 2016 oo ka kooban 3 tiir oo waaweyn oo muhiim ah tiirka koowaad dhismaha nidaam federaal ah oo dalku uu yeesho maanta waxaa inoo dhisan dowlad goboleedyo matala shacabka intiisa badan halkan bayna joogaan golahan ayay fadhiyaan ayagoo matalaya shacabkii doortay oo ay wakiilka ka ahaayeen waxaan rajaynayaa in inta hartayna la dhammaystiri doono sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan wada tashigaani intaanu dhammaan sanadka aakhirkiisa ayaguna ay nagu soo biiri doonaan haddii aad yidhaahdo dadaalkaas jiirkaas ka tirsan yigsiga 2016 meel wanaagsan ayuu soo gaaray wixii dhammaystirkiisaana si qurxoon ayay u dhammaystirmi doonaan insha allah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ka hadlay shirka ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay in laga tashto hanaanka Soomaaliya ay ku gaari lahayd doorasho xor ah sanadka 2016 ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in madasha qaran loogu talagalay inay tala ku yeeshaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed isagoona sheegay inay muhiim tahay inaan la beerdareynin fursadaha jira madasha wada tashi waxay qayb weyn ka ku noolaan dadka lama tashaday qabiilaha dardaar waxso iyo waqtay dadka aan la ku noolahay waxa calankiisa iyo xalwadiisa ka baxay dowladda ah qabiilaha Soomaaliyeed ayaa waxa loo baahan yahay runtii inay cabtir noqdaan toddobaatan sano kadib dhalinyaradu si 1940 ahayd wax badan ayaa iska bedelay fursado badan waa haystaan dowladda cabdi loo wajaha marka dhalinyaro waxaa la runtii qayb ka qaadato kuwa wadanka gudihiisa jooga dowladdiisa jooga sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wada tashigan socda annagu waan u fidnay bulshada rayidka ah dhalinyarada dumarka kulli inay qayb ka noqdaan madasha iyo wada tashiga dadka la leeyahay marka waa rajaynaya inaan waxaan runtii tababar u ururiyaan qayb waxaan ka qaataa boosaska tashiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la dhaqan gelin doono qodobada ka soo baxay shirka madasha qaran Cabdiraxiin Xuseen Xasan Cabdiraxiin Cali Laawe Somali Cable Muqdisho